مجرو مقعية كواناكسان ولغو سوقادان لها مركي جوكتو شاكاد عبال مرينة دا يبلادها قالي غاية لبيحيو واحد كهال ليسا اللاعبين انك بدانشان يتمسانو اسكا قوميستي بلادها يبال مرينة دا قالي غا واحنو كهال لينا مدلوغو ياري انستوبي بول يميد كلاو اللي يري واساحر اما ماجيك ماانتا واحن كون شاكي دونا ريكور وسان مرنا سمين دونين كريستيانا رونالدو isla markaana Messi uu ku noqonayo boqorka kubadda cagta marka la eego tartankoodu wuxuu soo bilowday waqti hadda laga joogo in ka badan 16 sano waqtiyadaas waxa ay ahayd waayadiisii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu joogay Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay sanadkii 2008 biladiisii ugu horeysay Ballon d'Or-ka waqtigaas waxuu kula guuleystay Manchester United koobka UEFA Champions League markaas uu isagu ka qaaday safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea intaa wixii ka dambeeyay wuxuu u boqolay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laakiin halkaas wuxuu kala kulmay mid ka mid ah xiddigihii ugu adkaa dunida kubadda cagta waa Magic Messi saaxirkan ayaa waqtiyadaasi ku guuleystay 4 Ballon d'Or oo dahab ah oo waliba xiriir ah kasoo bilow 2008 ilaa 2012 waqtiyadaasi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeedu kuma guuleystay حتى هالي نوغاتو سي وقتي غا انتي كدن بيسي ساقو غو غوليستو هاتريك هردن كودو وحو هامد حيسا غار او ياليه ريال كودن كا اسبين يكو حا ريال مدريد يا برسلونا مركا لعيار ايو كلاسيكو وحو هاترتن كالي مركا لغا تاقو مالية ده اللبادا كو حو دي ريال يا بارسا وحال ايغا يترتن كالي او غرون كو قدي هساو يكو ترتميان لبحيديك او كسامين بدنا نادية بدن وانا ميسي يا كريستيانو ميسي waxuu ku guuleystay sanadkii ugu dambeeyay 2022 abaalmarinta Ballon d'Or ka koobka lagu jecel yahay dunida kubadda cagta waana mondialkii lagu qabtay waddanka Qatar laakiin ka hor inta uusan Messi ku guuleysan dunida kubadda cagta waxay lahayd weligii ma gaari doona Cristiano sababtoo ah Cristiano wuxuu gaaray rikoor weyn kaasoo ahaa laacibka kaliya ee ku guuleystay tartanka koobka European Cup ama koobka qaramada qaarada Europe kaasoo haddana 100 gool dhaliyay waxana uu ahaa laacibka kaliya rikoorkaasi ku suntana laakiin Messi oo caradiisii 2022 isagu ka bilaabay Buenos Aires koorinta aysan gaarin waddankaasi Brazil wuxuu ku guuleystay Copa America kaasoo isagu taariikh uu ku qoray isla markaana wuxuu ku guuleystay 100 gool isagu inuu dhaliyo caalamiya kadibna Copa America wuxuu sidaasi ku burburiyay rekordkii Cristiano maadaama uu haystay koob qaaradeed laakiin wax walba fajaca oo shaqda Cristiano waxay qabsadeen kadib gabagabadii koobkii dunida markii waddankaasi Qatar lagu soo gabagabeeyay koob koobkaas la markana lagu boqray Messi iyo xulkiisa abaalmarinta lagu jecel yahay ee koobka dunida Argentin ayaa qaab rigoorooyin finalkii kaga qaaday xulka qaranka waddanka Faransiiska si Messi ugu noqdo laacibka kaliya ee 100 gool in ka badan dhaliyay haddana ku guuleystay koobka dunida si Messi u noqdo in ka badan 100 gool in uu dhaliyo xulkiisa qaranka ee waddankaasi Argentin waliba uu qaato bilada lagu jecel yahay koobka dunida sidaasi daraadeed Cristiano marnaba haatan wixii ka dambeeya ma soo gaari doono Ronaldo waayo way adag tahay isagu inuu ciyaaro sanadka 2026 koobka dunida haddii uu ciyaarina kuma guuleysan doono koobka dahabka sidaas ayaa Messi lagu aqoonsanayaa laacibka kaliya ee dunida ku guuleystay koobka dunida haddana xulkiisa uu dhaliyay 100 gool iyo ka badan kusoo dhawaada muuqaalkan qaybtana waxaan uga hadli doonaa falanqeymihii waliba umuro badan oo xasaasi oo dunida kubadda cagta ku saabsan gaar ahaan qadiyada dagaalka Barcelona iyo waliba Javier Tebas oo macluumaadyo kale aan ka soo ogaaday isla markaana in badan aan daba galay sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qodobo kale haddii aad nagu cusubtahay marka fadlan follow dhaho bartayna Facebook-ga sidoo kale subscribe saar YouTube-kana sina share gare Francisca haddii aanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta PSG waxaa la tilmaamayaa hadda inay raadinayso ninka lagu magacaabo Christopher Galtier bedelkiisa macalinka kooxda mashruucii laga soo shaqeynayo sanado halkaas buu ku ekaanaya ku burburaya halka buu ku istaagaya xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta in aysan ku faraxsanayn habdhaqanka macalinka ama hadda marka waxay ku fakareysaa in gibi ahaanba ay ka dirto safkeeda oo ma doonayso waqti kale inay ku sii lumiso sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya sababtuna waxa leeyahay maadaama uu ku fashilmay oo kooxdu wax uun ula keeni waayey kooxdu waa ka tagaya bedelkiisa waa la raadinayaa waan arki doonaa sidoo kale guriga marka PSG waxaa ka jirta dhacdo xasaasi ahayd oo kooxda kubadda cagta ee marka PSG saameyn ku yeelatay waxay ahayd toddobaadkan kadib markii la daawaday markii labaad wayaha PSG ninka Lionel Messi kadib koobka dunida waa markii labaad ee lagu fuurinayo marka Messi laga yeeriyo shaashadda marka nambarkiisa oo magaciisa ku soo qorma iyo sawirkiisa oo muuqaalkiisu waxaa la arkay mar qoreen lagu fuurinayo buu la lahaa isagu lagu fuurinayay
waa dareen uu san marna ku noolaanin dhowr iyo soddon sano uu ku soo noolaa Barcelona san markaan uu ka ahaa boqor laakiin maanta uusan ka ahayn markaasi ilaa iyo shaqsi caadi ah oo kooxda ku sugan mooyaane طبعا نكن كما فرح سنة سيدا كموقتا ماشا ماشا كريا دادا فرانسيس وارا تمركو آدو حولكا قرانكا ودن كاسي أرجنتين سيدا اوغو فرح سيدا هاي جهودي او بحينا يو سيدا او دادالا يو وواحا قروح بادن او عجيبا او رنتي آد لوغو أمانا يو رنتي لاعبكا سيدا كاللوغونا أمانا يو كورن دبال ديكي قروح دا بدنا ايرين أرجنتين يو او سمايين ودريمي كارتا قيمها او كل يا مركا ليو ليو مركا ليو farqi weyn baa u dhaxay liyaha adarkaysan markaas isagoo ku sugan wadankaasi Faransiiska iyo liyaha adarkaysa marka uu ku sugan yahay wadankaasi Argentine laacib markaas 100kiiba 100 awoodiisa isticmaalaya juhdi bixinaya dadaalaya waxaad maqlaysay maandhaxdaasi isaguna hadlay ninkii ahaa Thierry Henry Thierry Henry waxa uu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaas in uusan macquul ahayn la sii joogi karin wuxuu yiraahday anigu macluumaad ma hayo mana idin haya xog kale walaakin waxaan rajeynayaa ninkan isagu kooxdiisa hore inuu ku noqdo isagoo u rajeynaya in markaas farxad uu ka helo laakin waa wax adag xitaa ku noqoshiisa hadii farxad la helo inkastoo ay u dhaamay doonto PSG marka nadii ku badda cagta PSG sida la socota hadda markaas ninkan haleetolad waxa hadashay gabadha Veronica oo mid ka mid ah gabadhaha ugu caansan ee saxafiyiinta ee wadankaasi Argentine waliba cilaaqad wanaagsan ka dhaxaysa aadna isugu dhawayd waxay sheegtay 23ka bisha January 2023 inay sii shaacisay oo sheegtay inay adag tahay markaasi Messi heshiis inuu soo saaro markana uusan qalinka ku duugi doonin warqad iyo qalin saari doonin maalin maalinta ka dambeysa wajiga cusub baa soo baxaya sababtoo ah ninkan ma doonayo isagoo aan ka dhamaanay marka leego laakiin aamusnaantiis ayay waxan sameynayaa hadii go'aan cad isagu soo saaro maxay noqon doontaa maxay dhihi doonaan reer PSG waa sax PSG marka dhaqaale fara badan ay ku bixisay laacibkan laakiin haddana farxadii uu ka doonayay ninkan kama helay waxaad arkaysaan xaalad adag inuu ku jiro inuu u baahan yahay isbeddel dabcan ma dhihi karo kooxdaas buu aadayaa kuma dhihi karo Barcelona buu aadayaa waayo Barcelona dhibaatada ka jirta waa dareemi kartaa iyo sida xaaladeedu yahay Barcelona koox aan markaasi awoodin in ugu xitaa markaasi xidigaheedu ay diiwaan geliyaan Gavi iyo Pablo Torre waad arkaysaan waxa ku dhacay toddobaadkan ayaad markii Gavi markaasi marka ma dhihi kartid marka kooxdaas buu aadayaa Messi wax aan filaynin baa laga yaabaa inay ka soo baxaan marka waan arki doonaa qodobka kale aan ka hadlayo waa Javier Tebas Javier Tebas markaan ka hadlayno waxaad ka hadlaysaa nin isagu la garanayo isla markaana juhdi bixinaya weliba xitaa Javier doonaya markaas isagu in horyaalkiisa uu dadaalo la liga laakiin dadaalkiisa iyo orodkiisa iyo juhdiga uu bixinayo waxay geynayaan meel aan wanaagsanayn waxay geynayaan tunnel mugdi ah oo shaki gelin karaya horyaalka wadankaasi La Liga keeni karaya khasaarooyin waaweyn horyaalkiinu gaaro sidoo kale shalay tolo waxaa jiray inay soo baxeen haddana nadii kubadda cagta Barcelona inay dalbatay in ninkan isagu shaqada uu ka dogeyso markaana nadiga uu ka been abuuranayo waxaa ka horreeya bayaan markaasi ninkan isagu uu gudbiyay qaybta xiraalinta taasoo uga hadlayay nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo waliba marka qadiyadeeda nagreeda iyo khilaafaad ku soo dhex galay marka raadinayay iyo waliba macluumaadka aan eegayay waxaan arkay qodobo dhowra oo markaasi uu ninkan ku qoray iyo waliba dokumenti ka yaabinaya dokumentigaas waa mid cajiiba runtii yacni aadan fahmi karin marka qaar waxaan arkayay wargeyska caanka ee La Vanguardia waxay soo qortay in Javier Tebas uu ka been sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu uga been sheegay markaa tiraahday daba dabagashada marka wargeysku wuxuu ku sheegayaa dokumenti aan ahayn ama dokumenti aan ahayn midkii saxda ahaa isagu inuu u isticmaalay si qalad ama dokumenti ay ku qoran yihiin magacyo markaasi dhaqaale la siiyey oo markaa la bixiyey waliba bankiga marka Catalan Bank uu isagu ahaa midkii u dhaxeeyey shirkadii Disney markaasi Negreira uu lahaa ninkii garsoorka ku-xigeenka uu ahaa iyo waliba maamulkii kooxda kubadda cagta Barcelona lacagahaasi horta waraasaan uga sheegnay ma qusayn doonto ninkii ahaa Laporte laakiin kooxdiisa bay saameynaysaa Laporte isagu si toos ah kuma lahayn laakiin dabcan rag dhowr baa lagu tuhmayaa ninka koowaad waa markaasi Jose Maria Bartomeu madaxweynihii hore ee kooxda dabcan ninka labaad Sandro Rosell laba waqti baa la tilmaamay lacagahaas inay ahaayeen laakiin sheekada cajiibka aan ka aqriyay waxaa ka mid ah magacyadu in aan la kala garanayn waxaad arkaysaa oo kale Rosell in bankiga waa ku arkay markaad aragtay fiirisid Rosell markaad fiirisid waxaad sidoo kale ku arkaysaa
ninka kale caanka ee markaasi Joseph Maria waa ku arkaysaa sidoo kale waxaad ku arkaysaa rag dhowra oo markaasi Bonti ninkii ahaa markaasi qaybta qaanuunka iyo sharciyada haystay isaguna waad ku arkaysaa shabakada Living Guardia waxay leedahay magacyadan aad arkaysaan ma aha kuwa xaqiiqiga sababtoo ah waa sax 1989kii in la bixiyey 2001kiina bangigaas laba jeer la isticmaaleen markaas sida dokumentiyadu ku cad laakiin qadiyada markaad fiirisid waqtiga way kala duwan tahay marka qadiyada sida sawirada qoraalka iyo weliba markaas sawirada markaad fiirisid waxaad arkaysaa in Living Guardia ay ku sharaxday nadiga kubadda cagta Barcelona raggan ay la tacaamulayso Jose Maria oo kale shaqaalaha bangiga ayaa la yiraahdaa Jose Maria sidoo kale Bonti oo kale waxaa la tilmaamayaa ninka la soo eedeynayo markaas inuu gars u ahaa qareenkiisa sidoo kale ninkii qaanuunka kooxda kubadda cagta Barcelona waa uu magaciisa waa isku magac markaasi Rosel waa ninka markaasi saxiixay ee dokumentiga saxiixay ee bangiga sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu yahay haddana madaxweynihii hore kooxda yacni ilaa hadda kuwan Barcelona waxay leeyihiin waxyaabahan magacyadan aad arkaysaan waa kuwii shaqaalaha islamarkaana uu isticmaalay ninkii ahaa Javier Tebas halka Javier Tebas uu isaguna aaminsan yahay kuwan inay dokumentiga saxda ah isaguna xaaladda wuxuu sheegay dokumentiga inay gudbiyeen 11-kii bishii February taana markaas ahayd mid xeralinta laga dalbanay in Barcelona markaas ciqaabaan ciqaabta garkii u geliyaan marka sida hadda muuqata waa isjiijiid iyo kala dhamaansho la'aan ilaa hadda macluumaadka intaan idiinsu intaas bay maraysaa markaas soo ogaaday macluumaadka ama xogahaasi marka maxay ku dhammaan doontaa lama garanayo waa lama garanayo ilaa hadda Living Guardia waxay ku leedahay wax cadeyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu hayo ma jirto Jeffrin baa soo baxay xiriir kubadda cagta Europe haysta wuxuu ku leeyahay qadiyadan waa aad bay u weyntahay kooxda kubadda cagta Barcelona weligay oo kale tan oo kale ma soo maray marka mid ka mid ah ceebihii ugu waaweynaa aan arkay markaas sidoo kale ninkii kale wuxuu ku leeyahay waxa markaasi socda wax yar maaha dhibaato weyn bay noqonaysaa yacni waxaad dareemaysaa markaasi xaalad murugaan markaasi murugo ayna ka jirto markaasi oo aysan kala cadeyn horyaalkana dhibaatoonayo Barcelona dhibaatoonayso sumcadii La Ligana markaa baaba'aysa dhaqaale fara badan ku qasaari karta dhinac u faa'iideynayso ama faa'iido u tahay ma jirto sababtoo ah marba nazaahada ama dhowrsanaantaada haddii laga hadlayo yacni waxay tahay mid markaasi dhibaato kuwa weliba xitaa ku saameyn kara insha allah wixii kale kusoo kordha macluumaadyada kale baa maalmahan aan ku dadaali doonaa dabcan qodobkeena kale ugu dambeeya waxaan ka hadli doonaa Harry Kane Amir Harry ama Super Harry Amirka waxaa leetoro gool buu dhaliyay rikoor kale buu isagu gaaray dhowr iyo 260 dhowr waana gool fara badan buu dhaliyay laakiin xoogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkiinu go'aansanayo inuu ka tago kooxda maamulka waxay soo jeediyeen feker iyagu soo ah iyagu soo jeedinaya adigu waxa doonaysaa inaad baxdid okay diyaar baan kuulanaana oo ku ogolaanayna laakiin mid baan kaa dalbanayna inaadan aadin nadi ingiriisa ma gudaha yaa nadiga Manchester United nadiga koowaad ee gudaha Ingiriiska banaankana nadiga Bavaria ayaa hadda kamid ku aadka u daneenay waliba xitaa warbaahinta dalkaasi bil iyo kuwa kale waxay leeyihiin tooxeel aad buu ula cajabsanaa markii uu joogo wadankaasi Ingiriiska waana sabab kale oo la dhihi karayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waa lagu garaaci karaya marka ma garan kareyno Man United miyuu ku biiri doonaa mise isagu wuxuu doonaa rekordkii marka Alan Shearer isagu inuu higsado realka Ingiriiska uu daneeyo United u baahan tahay isaguna u baahan yahay waqtigana markaasi nadiga kale ku diyaarsan oo ku biiri lahaa ma jirto marka la eego baahida laakiin xaalada hadduu joogo kayd u galayo waa iska halkeeda.